السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال دمانتين به ملك استيو نقدا ونيسان وحانا لسو قاري وقت تغان هوا ديدين سومرين جيرني اي ادو داون جيرتين قد اهان به وربحانو يدين كايني كيغا سومالي ده اي عالم كينتي سكالي هالكو وركان يدين كيغي من ايوا تلفشن كسوم نيوز حارون تيسا مغالا ده هرقيسا وركاني وحيد لسو عطين دونتا انيغو ام الخير محمد ييئا قد بدا وركيغا عاواتكو مغلو دونتا انو حاكم ده gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta sheegay in uu la dagaalamayo musuqmaasuqa xilli uu maanta tababar u furay agaasimo waaxidiyada gobolkaasi wasiirkii hore biyaha iyo khayraadka Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay wada hadalada khaatumaya Soomaaliland madaxweynaha Hirshabeelle ayaa baaq ku aadan biyo la'aanta u diray dawladda Soomaaliya xisbiga mucaaridka ee Ucud ayaa ka hadlay khilaafka ka jira wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland. Maxaabiis Soomaali ah ayaa laga soo mustaafiriyay dalka Yaban kadib markii lagu eedeeyay dambiyo kala duwan. Daawadayaal intaas waa qodobada warka ugu doorkaroon. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan faafinta warkaasi.